Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogwada Journal. Waxaa idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee sheekadii aadka u xiisaha badneyd ee Aamina Al-Mufti, iyadoo ay noo mareysay Aamina oo ay ku adkaatay nolosha magaalada Ammaan ee caasimadda dalka Urdun, maadaama ay ku hungowday jacaylkeedii ugu horreeyay ee carruurnimada. Taasina ay keentay in ay go-aan ku gaarto inay waxbarasho u doonato wadamada Yurub. Sanadii 1957 ayaa ay Aamina ku biirtay jaamacadda Vienna, waxa ayna degtay gurigiisa tiriskiisu yahay 56 oo ku yaala sharaaca John Strasse 56. Laakiin markii ay dhowr toddobaad degneyd gurigan ayaa ay u guurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talagalay ardada shisheeyaha ah. Durbadiiba noloshii cusbeed Aamina waxa ay gelisay farxad iyo rareen hor leh, jawi didiilo leh oo ay naftu ugu sheekaysay inay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeed ay u arkaysay inuu xidhxidhan yahay. Hase ahaatee, noloshaasi ay ku farxisay waxa ay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo abaabiyey. Waxaa qolka la degneyd ardayad aad u firfircoon oo sii dhammaysanaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxa ay waayo aragnimo u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha leersiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna, iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inan ka timid dunida bariga. Julie waxay Aamina bartay sigaar nuugista. Waxay igu digtay inay wiilasha wax xidhiidha iyo saaxiibtinimo la yeelato, maadaama ay imaanayso khatar ah in ay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdi gelinayso. Laakiin talada taas beddelkeeda ay siisay ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ay ku damin karto dhaqan aan hore niyadda Aamina ugu jirin oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxa ay Aamina ku qancisay in macaamilkaasi uu yahay kan ugu habboon ee nafteeda ku qaboojin karto, iyadoo aan khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha ka baqayn. Taas oo ay ku qanacday, lana bilowday dhaqan xumadaas. Muddo marka ay wadayna waa ay qabatintay balwadaas. Waxa ay gaadhay heer aanan kaba maqnaan karin xiriirka jinsiga ah ee dhediga la midka ah. Qajilaadii ay dhaqankii Carbeed kala timid iyo anshaxii Islaamka ee lagu soo barbaariyey ku raad lahaa ee ay iyadu u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxada u diidan, labada dhinac ayay isaga tuurtay. Sanadkii koowaad ee waxbarashada markii ay Aamina dhammaysatay, waxaa la gaadhay dhammaadkii xiriirkii foosha xumaa ay Julie Patrick wadaagayeen. Maadaama oo ay waxbarashadii dhammaysatay, waxa ay ku noqonaysaa magaaladii ay ka timid ee Johannesburg, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Waxa ay u dhowaatay gabadh kale oo lagu magacaabo Jean-Philippe Fontaine, maadaama oo ay u arkaysay in gabadhaani isla fahmi karaan dhaqamadii xumaa. Waxa ay dadaal u gashay in maamulka hoyga ardayda ee jaamacadda ku qanciso in loo ogolaado in ay qol wada degaan Jean-Philippe. Sidii ay filaysay ayayna u dhacday, oo bartii ayay dhaqan xumadii kasii ambaqaaday. Sanadihii waxbarashada ee jaamacadda Vienna ayaa xawaaro maalmo yar u ekeysiiyey ku dhaaftay, iyada oo weli ku mashquulsan noloshii hallowga ahayd iyo xorriyaddii aan xuduudda dhaqanka iyo diinta midna aqoonsaneen. Laakiin nasiib wanaageedu waxa uu ahaa in ay weli sii waday waxbarashadii ilaa ay shahaadada koowaad ee jaamacadda oo cilmu nafsiga caafimaadka ay ka qaadatay jaamacadda. Maadaama ay waxbarashadii dhammaysatay, qoyskuna tirsanayeen maalmaha ay ka maqan tahay guri dambeystii ay jeclaayeen, waxa ay noqotay in Aamina ay dib ugu soo noqoto dalkeedii. Bishii 8 ee 1961 ayaa iyada oo ku qasban ay ku noqotay magaaladii Ammaan ee caasimadda dalka Urdun. Laakiin waxa ay la guryo noqotay dareen iyo dhaqan aad uga duwan kii ay marka horeba kala tagtay Ammaan. Qalab badan, wehel la'aan iyo dhaqankii iyo dadkii ay u timid oo ay ka santaagtay, maadaama ay u arkaysay dib u socod ayaa sabab u noqday in gurigeedii ay qariib ku noqoto. Cidladii walbahaarkii badnaa oo ay u raacday balwadii ay qasan jirtay ee joogsatay, waxa ay Aamina xusuusteedii dib ugu celiyeen dharaarihii jacaylka u cusbaa ee ay wiil Bassam la yidhaahdo kula qaadatay magaalada Ammaan. Hore ayaa loo sheegay xusuusta jacaylka koowaad ay waarto. Aamina waxa ay go-aan ku gaadhay in wiilkaasi ay raadiso oo ugu yaraan mustaqbalkiisa waxa uu ku dambeeyo ogaato. Magaalada Ammaan ayaa ay dhan kasta u martay si indhaheeda ugu soo aragto ama warkiisa cid uga hesha. Waxaa aakhirkii ka hor yimid run qaraar ah oo sheegaysa in Bassam uu guursaday gabadh uu waaye ugu daldowrsaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u qurux badan oo ka dhalatay qoys faqiir ah. Waxa aynan hadda ku noolaayeen nolol ay ku qanacsan yihiin iyo xasilooni qoys oo aad u harsaraysa.
aamino oo ay isugu darsatay dhibaatada kasoo gaadhay balwadii ay Yurub kusoo baratay oo ay ku weyday Urdun, xorriyaddii furneed ay qabatintay oo iminka xakameyn yeelatay, iyo ninkii ay weligeedba jecleed oo rajadii ay ka qabtay in mar labaad ladqabayso soo gudhay, ayaa go-aan ku gaadhay in xalka keliya ay dhibaatadan kaga bixi karta uu yahay inay mar kale u safarto dalkii ay ka timid ee Austria. inkastoo ay waalidkeeda u sheegtay inay doonayso dhamaystirashada waxbarashada sare ee PhD-da, haddana runtu waxa ay ahayd inay qaadatay go-aan adag oo ah in aynan abi dib ugu soo noqon Urdun iyo dalalka Carabta oo dhami. waxa ay Vienna kusoo noqotay iyadoo 23 bilo yari u dheer yihiin. waxa ay Yurub kula noqotay niyad-jab, calool xumo iyo nacayb ay u qaaday dhaqankii iyo hidihii waalidkeed ku barbaariyay. maanka iyo niyadda oo keliya kama aysan dhaawacneen marka ay kusoo noqotay Austria, balse waxaa u dheeraa in jidh ahaan ay u gubatay oo dusheeda laga arkayay in ay weyday barwaaqadii ay u baratay. aamina waxa ay boorka ka tuntay balwadeedii. intii ay dhan isaga dhigtay dhaqankii dhowrsanaa ayaa ay ku talax tagtay ka faa'iidaysiga xorriyadda aan dabarka lahayn ee Yurub. nolosha cusub ee ay gashay damaceeda ah inay marto jid kasta oo ay maraan hablaha facayda ah ee Austria ayaa sababtay in biilkii ardaynimo ee aabaheed u soo dirayay uu ku filnaan waayo. waxa ayna ku kaliftay inay raadsato shaqooyin ay ka hesho dakhli u kala kaca dakhligeedii hore ee aabaheed kasoo galayay iyo qarashka ka badbadinta ah ay noloshoodii cusubay u baahan tahay. sidaa awgeed waxa ay shaqo ka bilowday beerar caruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taalo magaalada Vienna. shaqadan cusub waxay isku barteen Sarah Berath oo ah gabadh isir ahaan Yahuudiyad ah balse jinsiyadeedu tahay dalka Austria. aamina iyo Sarah oo ay goobtan ka wada shaqaynayeen waxaa dhex martay saaxiibtinimo dheer oo shaqo wadaagii ay ku darsadeen in ay hoy wada degaan iyo in ay halkii kasii wado dhaqan xumadii ay ka dhaxashay ardaydii reer Koonfur Afrika ee ay jaamacadda wada dhiganayeen. saaxiibtinimadii adkeed iyo jaalkii aan mar keliya kala fogaanin ee ay noqdeen ayaa aamino ku hogaamiyey inay ku biirto dhaqdhaqaaqii lagu magacaabi jiray Hippie oo xiliyadaasi aada uga howlgeli jiray qaaradda Yurub. aamina waxaa iska dhiga marisay dalab ugu yimid aabaheed oo ahaa inay guursato wiil maalqabeena oo adeer u ahaa. maalin maalmaha ka mid ah oo ay saaxiibtii Saara u raacday booqasho ay ugu tegaysay qoyskeeda oo degan degmo yar oo lagu magacaabo Festendorf oo ku taala dalka Austria. qalbiga aamina waxaa si kadis u galay dareen awood badan oo aanan bilowgiisii garan sababtiisa, hase ahaatee aanan ku cusbeen oo ay hadda ka hor isku aragtay. Moshi wiilkii ay wada dhasheen Saara oo ahaan ka weyn waa nin aan albaabada qalbiga laga odan karin. waa musuxir aragtidiisa, hadalkiisa iyo reeganimadiisaba. daymada koowaad ayaa ay ka dheehatay, daymadiisii koowaadna qalbigeeda ayaa ay qayb ka qabsatay. hore ayaa ay u haysay warka wiilkan saaxiibteed la dhashay inuu yahay duuliye militari ah oo darajada kabtan kaga soo qalin jibiyay jaamacadda, inuu Saara 7 sano ka weyn yahay, nin sugaanta jecel, gaar ahaan sugaantii hore ay ka mid yihiin hal abuuradii waaweynaa ee sugaanta Austria sida Wolfgang Mozart oo noolaa intii u dhaxaysay 1756 ilaa 1791. waxa uu ahaa hal abuure gabyaa muusig curiye u dhashay dalka Austria oo kaalin hore kaga jiray xilligii la baxay kaaliska. kabtanka Saara la dhashay haween waxa ugu jeclaa timaha madow, indhaha waaweyn ee wiilka barta madow yahay. waa quruxda reer bariga, socodleedsiga iyo tamashlaha oo inta ay aamino ku sugnayd guriga saaxiibteed oo maalin nasiibka isugu gaar yeelay iyada iyo wiilka ayaa noqday barbilowgii isbedelka ku dhacay gebi ahaanba nolosheeda. bilowgii go-aankeeda waxa uu ahaa inay nafteeda ka adkaato oo aynan ludhin leedha ay horaanteedii dareentay ee xiisaha gaarka u gelisay wiilkan. laakiin kuma aysan guulaysan iska caabintaas oo darbadiiba waxaa jidhkeeda ka duway farihiisa oo usoo dhuuntay timaheeda iyo dareenka maskaxdeeda bedelay ee ka dhashay gacantiisa gaadhay gacanteeda oo markii horeba kurbashada caashaq bilowgii la dubaaxinaysay. timaha madow iyo indhaha waaweyn ee madow wiilkoodu yahay waa calaamad abuur oo lagu yaqaano dumarka Carabta iyo guud ahaan dunida bariga. xiskeeda waxaa baraarug uga horreeyey markii wiilkani argiisa maanqaaday oo dhunkasho dhabanka u saaray oo intii ay jidhidhaco aanan u adkaysan karin ka jidka isgelisay. sida ruux yara suuray mar kaliya bowday iyada oo hoos nafteeda uga leh ileen raggu iyo dumarka waa laysu abuuray.
maalintaas aamina waxa ay soo miir laabatay goor ay isu aragtay iyada oo ku jirta laabta wiilkan saaxiibteed la dhashay, oo inta ay dareenka caashaq qasan kari weyday si daacadnimo iyo liidasho badani ka muuqato ugu qiratay jaceylka ay u qabto. halkaasi ayayna ka bilowdeen tallaabooyinkii u horreeyey ee xaaraanta ku hagay aamina iyo duuliyihii yuhuudiga ah, iyada oo muslimad ah oo miirkeedu la maanqaaday dareenka ku abuuray ee si sibiq ah ugu riday macsida. markii miir ugu horreysay ayaa ay dhaqso ugu baxsatay magaalada Vienna, inkastoo ay ku dadaashay in guriga ay ka degneyd magaalada Vienna ee ku yaalay jidka Strauss ay isku ilaawsiiso warwarka caashaqa ee kulankani xaaraanta ah kaga tegay. haddaba taasi waxba uma aysan tarin ee meel kasta oo ay tagta xasuusteeda oo ay ka tirtiri kari weyday ninkii ugu horreeyey ee meel kaga dhacay dhowrsoonaanteedii gabarnimo, laabteedana ku horreeya dareenka didignimo. in xusuusta wiilkani ay aamino ka bogsan weydo waxaa barkumataal ka dhigayay baaxshashada ay weyday meel ay ka gasho. taleefon joogtaa uu maalin kasta usoo dirayay si uu ugu sheego dareenka caashaq ee qudhiisaba ku beermay ayaa noqday xusuus joogtaa oo laabteyda kusii horiya bishii caashaqa. mooshi oo Vienna kaga daba yimi waxa uu ku guuleystay inuu sii abqaalo geedkii caashaqa ee ku abuuray qalbigii kulamadoodii oo joogto noqdayna waxa ay dileen dabiicdii ka harsaneed damiirkeeda, waxa ayna caado uga dhigeen dhaqan xumadii. eedu wiilka ma wada saarna oo waxaa hubaal ah in iyaduba ay hore uga halaawday dhaqankii lagu soo barbaariyey, waxaase ku abuurmay indha adkaan iyo inay ku andacooto in ay xaq u leedahay in jaceylkeeda qalbiga iyo jidkaba u furto, kuna raaxaysato xorriyadda ka jirta dalkan aan laga daneyn dhowrsoonaanta iyo gaanshaantinimada dalkeedu luulka u yaqaaneen. 5 sano ayaa aamino ku dhaaftay foof daran, haboob iyo dhaqan xumo. waxaa dhaqankeedii laga dheehanayay in ay is-ilaawsiiso sababta ay dalkeeda ugu timid ee Vienna keentay. si kastaba ha ahaatee, maadaama oo aynan weli maskaxdeeda u bislaan in ay si buuxda ugu hortimaado qoyskeeda, waxa uu warwar badani ka qabsaday waxa ay qoyska ku qanci doonto marka ay la weydiiyo cilmiga ay baratay iyo shahaadada. waana sababta kaliftay in wiilka yuhuudiga ah oo magaciisa mooshi ahaa uu ku caawiyo in ay hesho shahaado sare ee PhD oo been abuur ah. shahaadadan waxaa lagu sheegayay in aamine ay dhammaysatay cilmiga daaweynta xanuunada jidheed iyo kuwa nafsiga ah ee ka dhasha xaaladaha nafsiga ah. sanadii 1966 ayaa ay aamine mar kale dib ugu soo laabatay dalka Urdun. qoyskeeda iyo guud ahaan ehelkeeda ayaa si aad u diiran ugu soo dhaweeyay dalkeeda hooyo, iyaga oo ku faraxsan kuna faanaya dhammeeshashada waxbarashada iyo soo guryo noqoshada inantooda. farxadan waxaa wehelinayay damaashaad qarsoon oo qoyska ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in inantoodu ay sidii dhaqankeeda ahaa u guursan doonto. looma kaadinba ee waxaa markiiba laga codsaday inay ogolaato guurka ina adeerkeed, laakiin waxa ay dalbatay in waqti la siiyo si ay fursad ugu hesho rumaynta riyadeeda ahayd inay magaalada Cumaan ka furto cisbitaal u gaar ah. intaasi ha inoo joogto qaybtii labaad ee sheekadii Aamina Al Mufti. dib intaan ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.